بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. قولها وسيجدا جمهورية الصومال الآن فديان عادي أهين أو يشي مانتا واي بشي كوباد أي صدح تهاي الله بكم يافر يلا باطن أو شرق الدوميني كسيمها مدحوينة جمهورية الصومال الآن لمرك أنا أهم مدحوينة كحبينك جمهورية الصومال الآن مدني عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلين وحو قولها وسيردو فرقيا كسوة ساري قضى بضن قولها وسيردو مركو أركيد السور كجمهوريد سومال اللان قضى بكي سكوباد فرقدي سكوباد وقودغن دالكي محمية داها لحي اللغاتين كي تشون كوني السقال بغوية اللحدين كي قبرنمي سكا قاطي بغرطوية دي انجريسكا يو غوية ايرلان United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland لنا أولاً جري محمية دا سوماليلان سوماليلان بروتكتري كنب بيري سوماليا كودي جولاي كوني يستقال بغوليو لحدن كي سي او وضع عريان جمهورية دا سوماليا سومالي ريبابلك كلانا سوال نغضي قوني شتاء قيسي كلانا سوال نغضي قوان كي شروينها بيالها سوماليلان يكاد عاي برعاء تدبيه لباتن كي أبريل إلا شن إيه تبن كي مي كوني سغال بغولي كوبية سغاشك وحاو دالكا سو نغضي سوا فخصان دسوركا دال مدح بنان أولي حقا إيه كرامة غراني مديسة كونا مقعابا جمهورية دي سومالي لان دستوركاس أو مدرهير سومالي لان كوبية سدن كي مي لبكون إيه كودي وقعدين أفتي دادويني أو بغلقي بات سيار شانية تدبين كبادن وكو أقبالي مركو أركي قولها وسيردو وضب كاللبية تمناد الدستور كتبوري دي سوماري لان فرقديس السدحاد كاسي أوردقية إن حكومة ويا وودو لادهي إن إيقعان تاكو هايسو هانتدا مقور تدا إيقعان تاكو هايسو أي كرين كرتو كريسان كرتو ويدو دالك لك كريسان كرتو كنب بدلان كرتو قيمة أو بقمة أما كسا ما يسوه انت داس تصرف كستا والشرعي ودقين مركو أركي فايدوين كوغو جراج موريد السومال الآن هشيس كاس يأي كميدي كيهين أقوانسي عالمية وينوكي الله بشد عالمك أقوانسي كاسي وينو فادين إني laba iyo soddon kii sanadood ee la soo dhaafay marka faa'iidooyin dhaqaale iyo mid ganacsi iyo mid amni dhammaan baa heshiiskaas ay ugu jirto jamhuuriyadda Soomaaliland kulaha wasiirada arrimaha korka xusan markuu arkay waxa uu go'aamiyay kulaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu si buuxda u taageersan yahay una soo dhaweynayaa heshiiska is-afkarad Memorandum of Understanding ee kowdii bishii koowaad 2024 ku dhexmaray magaalada Addis Ababa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed Cali heshiiskaas oo ah guul taariikhi ah oo soo hoyatay labada dal iyo labada shacab iyo shacabka ku nool geeska Afrika kulaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa uu mahad celinayaa dawladda federaalka ah Itoobiya oo noqonaysa dalkii ugu horeeyay ee aqoonsada jamhuuriyadda Soomaaliland. Kulaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu bulshada caalamka u cadeynayaa in jamhuuriyadda Soomaaliland ay tahay dal madax bannaan sidoo kalena ay si buuxda u maamusho dhulkeeda, baddeeda iyo cirka. Heshiisyadana u geli karto una la geli karto cid kasta oo ay aragto danta qaranka siwa faqsan dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 12aad farqadiisa 3aad iyo shuruucda caalamiga ah kulaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu si cad u cambaareynayaa hadallada iyo dhawaaqyada ka soo baxaya dawladda Soomaaliya kuwaasi oo ku saabsan heshiiska safarada dhexmaray Itoobiya iyo
جمهوريه الصومالان هي دوله فدرال كيتوبيا وحانو قوله سي ادق او باقيا دوله الصوماليا اني كوان تودو فعلاداس او انو ارغنو اني وحيله كتهي نبدليدا جيسكا افريكا كلها وسيرده كلها وسيرده وحو بشده عالمك او باقيا ان دواقيده كيمانيا صوماليا وكسو هرجيه دمان هشيسيدي اي هره او غارين جمهوريه الصوماليلان هي دوله الصوماليا او كلا اها هشيسكي كدعي انكرا تركيغا ابريل 2012كي هشيسكي لندن كدعي جون 2012كي هشيسكي مر لباد انكرا كدعي 2013كي هشيسكي اسطنبول جولاي كدعي 2013كي heshiiskii kale ee Istanbul ka dhacay January 2014kii heshiiskii Djibouti ka dhacay December 2014 heshiiskii Istanbul ka dhacay bishii March 2015 heshiiskii kale ee Ankara ka dhacay bishii April 2016 heshiiskii Djibouti ka dhacay June 2020 iyo heshiiskii u dambeeyay ee bishii December 2023 ka dhacay dalka Djibouti kuwaas dhammaantood waxay dhigayeen inaan la carqaladeynin heshiisyada ku saabsan maalgashiga horumarinta dhaqaale deeqaha caalamiga ah dhammaan si badheeda ayay baaqyada ay soo saarayaan u jibinayaan golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu digniin adag u dirayaa cid kasta oo isku dayda inay carqaladeyso ama ka hortimaado heshiiska safkarada dhexmaray dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo jamhuuriyadda federaalka Itoobiya kowdii bishii 1aad 2024 cidii isku dayday inay heshiiskaas carqaladeyso iyana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo ku haboon golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu dawladaha caalamka ugu baaqayaa inay ku dhiiradaan aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland si la mid ah sida ay yeeshay dawladda federaalka ee Itoobiya aqoonsigaas caalamiga ah ee Soomaaliland ka hesho waxa uu golaha wasiirada u arkaa inay geeska Afrika iyo Afrikaba dan weyn ay u jirto mid istaraatiijiyadeed iyo mid nabadgelyeed golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ugu dambeyntii shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku bogaadinayaa sida ay u soo dhaweeyeen heshiiskaas afgarad ee ay kala saxeexdeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Itoobiya waxaan u golaha ugu baaqayaa in shacabku midnimada uu muujiyay hore ugu sii maro dhanna uga soo wada jeestaan cid kasta oo wax u dhimaysa horumarka dalkeenna Soomaaliland kana feejignaadaan hadallada ka soo yeedhaya dawladda Soomaaliya iyo cid kastoo cadowga ah jamhuuriyadda Soomaaliland hadalladaas aad maqlaysiin waxaa ka mid ahaa dawladda Soomaaliya ka soo yeedhayay qaar ilaahay waxaanu dhex gelaynaa oo saxaafadda Soomaaliland iyo bahda dhaqanka si aanu khalkhal ugu furno hadallada ay noola bareereen ee arkayseen ee aanay qarsanaynin shacabka Soomaaliland ka soo ha ka feejignaadaan asalaamu calaykum markasta meel kasta iyo waqti kasta badda Asuna 4 TV ka soo wararka u dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isdhexliga ay dhacayaan badda Asuna 4 TV soo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo galno fadlan subscribe saar gambalaalka riix barteeda YouTube sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka badda Asuna 4 TV waa weelka waxa aad tabaysay.